soo dhowaada akhiyaarta iyo saaxiibada hawada nagalaa socdo waxaa laga yaabaa qaar badan oo idin ka mida inay isweydiiyaan see laysu barbardhigi karaa awooda israa'iil iyo tan xamaas maalinimadii shalay ahayd waxay ku beegnayd halsana guuradii kasoo wareegtay weerarkii duufaanta al aqsa ee ay kiciyaan guutooyinka wax iska caabinta reer falastiin haddaba inta aynaa gelin isbarbardhigga awoodaha xamaas iyo isra'iil oo uu isbarbar dhigay websytka caanka ah ee power combarism layhaa waanuyar firia ciidamada israa'iil ayaa warbaahintooda waxa ay ku baahinayaan muuqaalada dagaalkii toddobada oktoobar dad la laayay deegaamo la gubay iyo sidoo kale dhibaatooyin baaxad leh oo ay geysteen wax iska caabinta reer falastiin <muchina> waxa ay muujinayaan dad la gubay meydadka oo carada wadhan wax argagaxleh oo malahayga ay doonayaan guud ahaanba caalamka in ay ku soo jeediyaan wixii dhacay kowdii oktoobar si ay indhaha caalamka uga sii jeediyaan duqaymaha arxandarada iyo weliba gabood fallada xaddhaafka ah ee ay ka geysanayaan dalalka lubnaan iyo falastiin shacabka reer falastiin ayaa dhinacooda si weyn ugu dabaaldegaya toddobada oktoobar israa'iiliyiintu waxay wacad ku marayaan oo ay ku dhaaranayaan inaanay joojin doonin dagaalka ee ay sii labajibaari doonaan tan iyo inta ay meesha so ka saarayaan khatar kaste oo israa'iil soo wajihi karta marka la fiiriyo todobada oktoobar wixii ku dhacay benyamiin natanyahu oo hadlay ayaa waxaa dhinaciisa uu sheegay habeenkii xalay ahaa in aanay haba yaraate ee joojinayni dagaalka ee ay sii laba jibaarayaan waan jafaynaa buu yidhi lubnaan iiraan falastiin iyo siiriya iyo cid kaste oo aan u aragno in ay halis nagu tahay waxaa sidoo kale iyaguna hadlay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada israa'iiliyiinta waxaana ay ku doodayaan inaanay weliba aarsanin afijey adraci oo ah afhayeenada ciidanka israa'iil mid ka mid a ayaa waxaa si cad u u sheegay inayna hawli koo joogin oo ay aar gudan doonaan ayna sii wadi doonaan dagaalka si guud marka loo fiiriyo toddobada octoobar labada kun iyo saddex iyo labaatankii wixii dhacay waxa ay ahaayeen dhacdo weyn oo guud ahaanba caalamka soo jiidatay haatan israa'iiliyiintu waxay ku marmarsoonayaan in ay sii wadayaan dagaalka iyaga oo weliba sheegaya in ay dareemayaan khatar aad u ba'an habeennimadii xalay ahayd yacni talaadadu ay soo gelaysay waxaa si guud loo dareemayay cabsi baaxadle oo guud ahaanba deegaamada kala duwan ee israa'iil ay ka taliso dul hoganaysay gantaallada ka imaanaya dhinaca iyo xisbulaahi ayaa xadka bax ahaa oo iska soo dabadhacayay sidoo kale alqazaam ayaa dhinaceeda iyaduna shaqadeeda wadatay waqooyiga israa'iil iyo koonfurta israa'iil dhulka layidhaahda ee la haystaee reer falastiinna waxaa uu muuqdaa mid haatan gubanaya ok isbarbardhigga labada dhinac waa ciidamada israa'iil iyo kuwa falastiin gaar ahaan xamaas aan ku horayno hogaaminta labada dhinac waa israa'iil iyo falastiin yaxya sinwar iyo benyamin netanyahu ayaa gadhwadeen u ah dagaalka ka holcaya bariga dhexe waana labada shaqhsi ee haatan si weyn ay warbaahinta caalamku indhaha ugu hayaan marka laga yimaado labada hogaamiye waxaa sidoo kale aan fiirinaynaa ama aan ku sii soconaynaa isbarbardhiga ee kharashka difaaca xamaas iyo israaiil marka aan isbarbardhigno xamaas ciidankeeda waxaa lagu qiyaasaa sanadkii in lagu maalgeliyo laba boqol oo milyan halka israa'iilla lagu maalgeliyo labaatan iyo afar bilyan oo dolar dhinaca madaxyada nukliyeerka ama hubka waxgumaadaa xamaas waa eber halka ay israa'iilla ka tahay sagaashan madax mid haysata ciidamada xamaas waa labaatan kun marka la fiirya tirada rasmiga ah ama aktifka ah halka israa'iil lagu sheego lix boqol oo kun oo askari ciidanka diyaarka ah toddoba kun oo kamid ah ciidanka xamaas waa ciidan agtifa ama saacad kasta oo loo baahdo la heli karo oo iyagu ku jira howlgallada milatari halka israa'iil boqol iyo konton kun ayyihiin ciidamadooda diyaarka ah taangiyada dhinaca xamaas waa ziro ama wax taangiya a male halka israaiil kun iyo afar boqol oo taangiya ay leedahay aan ku sii soconnay baabuurta gaashaaman ama baabuurta dagaalka ee gaashaamanna ee xamaas ay haysato waa labaatan gawaadhida gaashaaman ah halka ay israaiil ka haysato afartan iyo saddex kun oo gawaadhida gaashaaman ah baabuurta tignikada ah xamaas waxay haysataa waa kuwa qoryuhu saaran yihiinee sodon gaadhi halka israaiil ay ka haysato todoba kun iyo shan boqol oo gaadhi madaafiicda iswada xamaas waa eber halka israaiil ay haysato todoba boqol oo ka mida madaafiicda iswada madaafiicda la rakibo xamaas waxay haysataa shan boqol oo madaafiicdaas ah halka ay israa'iilna haysato sadex boqol oo madaafiicda la rakibo ah قريقة اللو إنه بي امكا حماس ابر بيكاهي ستا اي اسرائيل ساقال بقل او حب بيكاهي ستو ديارة ده كحماس دقال حماس اسرائيل افر بقل او ديارة دوت اي حي ستو ديارة ده هاد حماس واك ابر هالكا اسرائيل بقل يلا باتن اي حي ستو هالكوبتر رده حماس واك ابر اسرائيل لبا بقل او حبا اي حي ستو ديورة ده هامول حماس واك ابر هالكا صدن يا افر حبو اسرائيل اي ستو ciidanka badda sida uu qorayo websiteka bower combarism xamaas waa eber buu leeyahay dagaalka, kohor, koh, sati, dagaalka a, kalana, ka hor koox ayay haysatay doonyaha dagaalkaah laakiin aan sii maragttu ridnayn sidoo kalena ciidanka badda way lahayd malahayga waa lagaga takhalusay marka isagu waxaleeyaay ciidanka bada xamaas waa zro wargeyska lagu magacaabo ama websitka lagu magacaabo bawer combarism waxaana uu إسرائيل اللي هي بقول كن أو أيها ستا أو دينا عبادة عبدا مراكيب تدقال حماس وإبر لحدا يتدبا أيها ستا إسرائيل هل كدك داها فلسطين أما بحماس أيها أي, أي إسرائيل وها أيها ستا شن دود أي ربو دادا دقال كا و هل أيها حماس أيها ستا هل كا أيها ستا إسرائيل أفرتن يشن أي, أي ربو أو dagaalka ay ka qaadi karto si guud marka loo fiiriyo warbixintan waa combarism ama isbarbardhig dhinaca awoodaha xamaas iyo israaiil dadkuna waxaa laga yaabaa inay la yaabaan odhaaa miyaaba laysbarbardhigi karaa h waa laysbarbardhigi karaa oo xamaas waa mida muddo hal sana ah hortaagan israa'iil taariikhda dagaalkii ogu dheeraa ee ay israa'iil gashana iyadu gelisay ilaa iyo haddana ciidamada israaiil iyo dowladoodiiba ay ku dhiigbaxayaan marinka kaza taasi ayaa qasab kadhigasa in lasbarbar dhigo labada awoodood awooduhuna maaha muhiim muhimadu waxa ay tahay awoodayaa ku dagaalamaya amaas inta ay haysato ayay ku dagalama laakin ral waa muqata int ayhayst itaawooi ina, ina, ina uagaalanto marka hal sano dagaalka socda iyo waliba maalin oo maanta ah يعني تلاتة مانتا أو أو كبل لابنا يسند كيل لابات تقال كسعوداي ما أها سكيرسو وحاسود دياري وربحنت صاحب كي زكريا وأمهد علنا يا سيروكالي